قرن وحو أها ترتنكا عيارها جامعاتها الصومالي حكومة تليسي سيدا إنوشيغن قوليه محايا الله هوشاس سواء بلي قبر وترتميسي متكمل جامعاتها الدلكا سيدا حكومة نوسيا ولو أن بارتان بدن سيسمين دونه runtii waxa meesha ka dhacay horta nam ciyaarta meesha ka dhacday xeed ciyaar oo aan heer qaran ahayn heer jaamacadeed ahayd intaas kadib Soomaaliya waxa uu qayb galay sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan aanu soo address gareynayn gabadha kaliya ee xogaa negative ka game ka soo noqotay laakiin waxa jirta dhanka kale inaan u hanbaliyeyno wiil aad u dadaalay ciyaarahan heer qaran ciyaarahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee oradada u tababartay ku xareysan magaalada Addis-Ababa ciyaarahan Ido kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay natiijo fiican keenay una gudbay hadda wareegiisa labaad macalin ciyaarahan Ido hanbaliyo sidoo kale waxaan u hanbaliyeen in ayadan hanbaliye leenahay gabadha dadaashay ee meesha tagtay ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay ku soo maataqaana ciyaarahaas lagu xulay ee ahayn sifo ay wasaaraddu ogeed waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto wasaaraddu anaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood xukuumaddan hadda aan ka tirsanahay dan qaran 11 bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saareynay wada shaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay'adda olombikada ama guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed annagu waxaan doorka mar walba saareynay marka xiriiradu inaan roolkooda siino roolka wasaaraddan aan ugu sheegayna laakiin inta badan waxaa dhicaysay markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kala hadda tusaale wasaaraddu inta badan waxaa lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soo jireen ahaa ee u sameysna xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan siday doonaan baa ku soo xulaan ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaarahan fulaan meel fulaan u baxaa kaliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaa lagu soo wargeliyay qofka sagootinta kulanka sagootinta sidaad arkayseen kulanka sagootinta ayaa wasaaradda inta badan lagu soo mataqaana casuumaa ciyaarahanada ama marka ay baxayaan tiim xagga dibadda aaday laakiin xaqiiqdii waxay tahay kalsooni waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinayn xiriirada bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimada jirta ay kasoo shaqeynayaan howlahan ee ayagu u soo dhabar adeegeen ayaga waxaan ku kalsooneyn wixii ii qaabka ay wax u soo xulayeen laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo wax ma aheyn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed wax ma aheyn munaasab ku ahaa ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan runtii ka wasaarad ahaan aad aan uga xunnahay waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa wadiifada ay mataqaana waxaas ku dhaceen inay wasaaraddu wax rool ku laheen qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas-uuliyad ay ku laheen sababtoo ah qof markuu ciyaarahan heer caalami aadaayo ama markuu aadaayo qaran waxa sax ah marka hore inuu ku soo baxo qualified-ka ama tartanka tusaale hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacaduhu ahaa ee ka dhacay dalka China tartanka jaamacadaha qofka dibadda aadaayo ee wadan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha waxaa fiicneyd in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka inay jaamacaduhu ururka jaamacadaha soo tartamaan ardayda jaamacadaha la tartansiiyo qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo overgareeyo ama loo qaado dibadda sida saxaas ahayd laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahana waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kaga socon waxa meesha ka dhacana aysan wax ka warqaban marka waxaan rabaa inaan u soo laabno gunaanadkii arrintu meesha ka dhacday ah foolxumada badneed magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meel aysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habooneyn mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas ka soo shaqeysay waxaan ka wasaarad ahaan hadduu la yiraahdo aan sameyn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan waxaan hubinaynaa hadduu la yiraahdo waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen runtii ma aheyn waxaan anaga aad ugu faraxsaneyn intaas markaan uga gudbo arrinta ah hadday ciyaartoy dibadda aadayso ama ay ciyaarahan individual ciyaarahanada ama xulalkeen qaranka ama
xiriiradeen way kala duwan yihiin waxa jiro individual waxa jiro kooxo si kastay noqoto waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa ee wasaaradu marna raali kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaradu aqbasho koox ama xiriir inay dhahan waxaan soo diyaarinay ciyaartoy waxaan soo diyaarinay koox kuma taleeso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safara ah waxaan rabaa halkan caawa inaan uga faa'iideysto u sheego ma dhici doonto xiriir si iskiisa inta uu xurub iska soo walaaqo ama qof ku rubo soo xusho ama liis ku rubo keensado ay wasaaradu sidaa ku aanba bixis ma dhici doonto wasaaradu roolka ay leedahay inay ka qaadato xiriiradanu rool ay leeyihiin markay timaado national ama heer qaran ama ciyaarahan dibadda loo dirayo wasaaradu waxay leedahay korjoogteen waxay kaloo wasaaradu leedahay wax la yiraahdo maxay toolee inay ogaato nidaamka iyo barsiiska oo kusoo baxay qofkaas waxaan rabaa marka inaan halkan uga faa'iideysto xiriirada kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan sida aan munaasibka ahayn ciyaartooyda ay kusoo xulayaan waxaan rabnaa inaan uga digno xiriirka sifooyinkaas ama waxaasi ku kaca ama ku dhaqma inaan dib u fiirin doono sharciyadiisa iyo shaqooyinka wada shaqeynta ee la leedahay wasaaradda waxaan dib u fiirin doonaa jiritaankiisa xiriir ahaan maxaa yeelay marna raali ma ka noqon doono sharafka iyo calanka ummadda soomaaliyeed meel aan munaasib ahayn in si aan munaasib ahayn loo geeyo waxaan rabaa inaan arrinkaasi aan cod dheer uga digo xiriirada kala duwan ee arrimahaasi gacanta ku hayo waxaan rabnaa qof kasto ee howl qaran hayo in wasaaradda la soo xiriiro wasaaraduna ay rool ku lahaato korjoogteynta nidaamka qaabka ay ku imaanayaan aan la socono kadibna aan u fududeyno markaan xaqiijino inuu ciyaaryahan qaran ka soo bixi karo quality ahaan inaan u fududeyno waxaan rabaa inaan arrintaas aan aada u caddeyno aan ku kala arfi karen waa mahadsantihiin